السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا ودكسن صاحب يا لكني وربان تسيتي واحد كسر وطن برامج كوت يا كفتن التدوات كي ومرك جبرتان إن أتكدا وطن كنا مقشان وربان تسيتي برامج كا ما توحي سدو سدك جماني يا سودي سد حد دك مذا جوال برامج كي واحد يلس عسيد دونه أنا قوي ذكري اسمنا عبد زك الصومالي برامج كي نقلبه وحن كسر قادنا السؤال سدو كلا قطب دوتا وان برامج كاسي لجستياش سدو كلا دتك نسيب كوي عشان إن جلغي بقاطان فكر كودا aan ku waydiro barnaamijka qodobka dooda miiskiina saaran wuxuu ahaa keeba qurux badan ayna fiican guurkii hore iyo midka haatan bulshada intooda badan waxay soo dhaweeyeen midka haatan kuwa kalena waxay soo dhaweeyeen kii hore ay ku kala doorteen midka haatan ay sheegeen inuu yahay mid qofta aad dooranaysid halka dadka kii hore sheegtay inuu qurux badan yahay ay sheegeen kan hadda wuxuu kaga wanaagsan yahay kii hore ma uusan jirin kharashaad zaa'id ah barnaamijka ayaan hor gudugal doonaa su'aasha aan bulshada hor dhignay ayaa waxay ahayd waxaa sheegtaa 8 magac oo la macno ah magaca abuukay kaa oo loo bixiyo ragga soomaaliyeed bulshada rajoor su'aashaasi sidee ugu falceliyeen daawasha wacan soo dhow magacaaga magacaygu waa xuseen xasan ismaan xuseen xasan ismaan waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka koodii kaftan ee urban city barnaamijka su'aal lagu weydinaa intaan su'aal lagu weydin ka hor hadal yaraa ku weydin doonaa guurkii hore ee midkaada jiray kee baa fiican waxaan fiican guurkan oo midkan oo hadda socdo sabab muxuu ku fiicnaaday waxaas ku fiicnaaday guurkan oo hadda socdo kan oo hore jiray aan waa war mugooy laakiin hadda waxaan ku warhayay oo kan hadda oo socdo xamaasan tahay su'aalaha aan gudbi doonaa waxaa sheegtay 8 ka mid ah magac la micno ah magacidan magac hadda aan kuu sheegayo abuukay waa magac rag marka 8 la mid ah keen oo la macno ah magacaasi abuukay awukey magac oo la mid oo magac oo xad cabaadeed oo aak bilaabtay awukey abuukey abukar abukar abdi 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 abdullahi abdirsakh abdassis abdirsakh abdikrin marka lagu cusub sa ka dhanta oo ku cusina abukar abdullahi عبد عسيس عبد كريم عبد الرزاق عبد واحد عبد السمد وما سنت هذا مارك لك عشرين دانس هذا سكاد انت عشنا عشو ما حسيت عبد عسيس ابوكر عبد الله عبد الرحمن عبد السمد عبد واحد عبد عسيس وكان انت ايد انت ما سنت بسم الله الرحمن الرحيم وهو اسمان عبد اوكر اسمان عبد اوكر برامج كوا كودي كابتن برامج سيلز ودي انت سيلز كودي الكهر ان ارى اسك عادي اه ما فكرت قضب او كودين دونا غوركي هره ميدك هذا جرى كيف في حال لا ادان اني ان قياسو غوركي جري او hadaan guurkan soo hadduu aan aashiga kara inuu guurkan hadda inuu oo yahay guur aan jirin oo ah guurkii waa ismihi oo guurkaas oo guur naqan kariyo kaas ayaa guur loo yaqaanaa laakiin hadda muxuu ku noqon waayo guur jira oo kii hore guur uu ku yahay hadda dad badana dhalinyarteen waxaa ku dareemaysaa inay dhahayaan oo ahay waa kaa helo waa ku jecelahoo jeceylkuna sidiisa ma ahanin waa jeceyl waayo soo jiri jiray jeceylku markuu soo jiri jiray marka waxaa waaye waxaa la dhihi karaa guurkani guurkii hadda kaasa ka fiican la dhihi karaa maxsan tahay su'aashaan ugu gudbi doonaa waxaad sheegtaa 8 ka mid ah magac la macno ah abuukay oo ah magac rag soomaalidana inta badan loo baxsato dan marka la kugu celiyo waxaad 8 ka sheegtaa magac la macno ah magaca abuukay oo ah magac rag soomaalidana inta badan ay baxsato
وحقاك خبيه الدحى برامج كأي دول المقلسان سدوا كلا الدوان إنسان هل كان نجلس ساعتنا هو وربعات ستي حرنت هذا الدحى تكمل الجوار سدوا ما قاعد أقول بلام حسين أحمد عيسى حسين أحمد عيسى واحد كسدوا وقت برامج كقاضي كفتن إن سؤالك ودينا أنت إن سؤالك ودينا كهر وأقول لك كفتن دونا إن فكرك هذا فير دونا إن جوركي هراء مت كهذا جركبة في عن كي هراء عقوق في عن كي هراء كي هراء عقوق في عن مال كان فراغ بدل واحد باوردا مجرم بو marka aad baawradi iyo maalkan faraha badan iska qaadanayo dad fiican yahay su'aashan gudbi doona waxa sheegtaa sideed kamid ah magac la micna ah magacan hadaan ku sheegayo abuukey waa magac Soomaaliyeed ragal loo bixiyo marka waxa sheegtaa abuukey sideed magac oo la micna ah ma hayo taas jawaabtaas sidee gartaas yaa taas sidee gari ma soo gaar Cali Damishku waa qadi kaftan intaan su'aashku weydiin ka hor waxaan ku weydiin doonaa qodob iska caadi ah guurki hore ee mid ka dajirkay ba fiican walaal waxa dhigi kara midki hore wuxuu ahaa mid qasab ah mid ka dajirna waxa waa mid dhalinyarada is doonayeen marka waxa dhigi kara waxa fiican mid ka dajiro oo aan qasab ku iimaaneen ki hore wuxuu ahaa mid qasab ku iimaanaay mid ka dajir waa mid iska caadi ah labada qof oo is jecel waxay isku fahmaan leen waa lagu guursadaa ki hore laakiin qasab waa inta badan ama santahay in su'aashan gudbi doona waxa sheegtaa sideed kamid ah magac la micna ah magac abuukey waa sideed waxay la micna tahay magac ah abuukey وانا ما قاعد لو بحيو رجع سومالي مركز سديد كشك مفهم شو أشيك سعيد واحد شيء تا سديد كمت سديد ما قاعد أول معنا ما قاعد أبوكي ما قاعد أبوكي أبوكر ما قاعد معنا أبوكي كل سديد واحد كشك كل والله ما قاعد أعو أكس أكرتا سوري ما قاعد ما قاعد سد هاد محمد سد على نور شراء محمد سد على نور شراء إن برامجك وكودي كفتن إن عن كويدين دونا سؤال سؤال شدا كويدين كهر إن أقول كفتم دونا أما فكرك هذا سؤال ere iska caad ku wadin doona in guurkii hore midka hadda keeba fiican wa guurkii hore ay la fiican aniga wuxuu ku fiicnaaday haddama wax isku fiicnaaday macna naayaha macna isku wad mid ma han moogta wa midii ugu horeysay markii aniga aan guursanayay macna dabeecadii ida allahdi aniga dabeecadeedii aan lahayn wa is fahannimo laakiin naagta hadda gadaal dambe oo ka aroosayo dabeecadeedii wixii qabsanaayo wixii oo la kulmay ma dareemay maaho sidaas oo ku fiican yahay sidaas ku fiican yahay in su'aasha gudu gali doona waxa sheegtaa sideed magac oo la micna ah magaca abuukey magaca abuukey ha magacaas rag Soomaaliyeed inta badan loo bixiyaa magaca abuukey micnaha markii aniga hadda isku dayo magac abuukey ma hayo taas aniga isku day wili taas jaan sabadan haysta abuukey abuukey dhanka oo markaa rag xaqiisa miya maaste dumar xaqiisa rag xaqiisa miya ya ma ya uki an ma haytas an mishay kare ma santa ha adiga mudan sorry ma abdulsalaam culuum madal ku baan dheer abdulsalaam tangi abdulsalaam tangi wa ma santa wa markii labaad aan naga qayb qaadanay barnaamij ku qoday kaftan sidaad waragtaa wallahi braash braash fi aanwa ayee su'aalan ku wadin doona balse qodobka caadiga ahaa aan ku wadin doona oo fikirkaga ku gaanin in guurkii hore iyo kan hadda ka wanaagsan guurkii oo see guurkii hore oo xiliyadii hore jirjiray iyo guurkan hadda oo hoteelada la tagaayo iyo gaarida la isdaba dhigaayo wallahi ani ahaan kii hore ayuu fiicanahay wuxuu fiicanahay kan kii hore ma jirin gaaritaan baawarkaan badan ma jirin hoteelaan la aadaan ma jirin ebel hore maxay ahayd qoftaan wiilkan iyo gabartaan is helaayeen ebelkeedan dilu lugeyna luuda lugey jiray hadii ayna laba baawar saddex baawar la wada jiray lugey jiray hadda daroosad muxuu noqday aroos maal heblay aroos ajira imaana amal is balansiina ina us balansinaa meesha fadaax badana ka dhiciiso wax badana ka jira meesha ki hadda marka walaa ani ki hore ila fiican ama santa su'aalaha aan gudugal doona waxa sheegtaa sideed kamid ah ama la micna ah magaca abuukey oo ah magac
Soomaaliyeed ragga Soomaaliyeed lagu magacaabo marada ku gacna waxaad jeegtaa sideed kamid ah oo ama la micna ah magaca abuukey oo ah magac loo bixiyo ragga Soomaaliyeed inta badan abuukey abuukarno ay noqonay abuukey abuukar abuukar umay magaca waxaa la micnaa Abiibakar, Abuubakar, Abiikar iyo sidoo kale Abuukar iyo sidoo kale Abuubakar iyo sidoo kale Iikar, Iikow iyo Bakar. Sideedaas magac oo la micna ah magaca Abuukey. Abuukey dadka qaar waxay u yaqaanaan xitaa mararka qaar rooti Abuukey, balse bulshada Jowaar ayaa siyaabo kala duwan u fahmay oo aad mooddo inay u fahmeen in la dhahay magac abuu ama a ka bilaabanayo, balse wuxuu ahaa Abuukey. Abuukey Soomaalida intooda badan, Abiikarna waa isla Abuukarkii ka faracmay, sidoo kale Iikar way baxsadaan, Abuubakar Abuubakarna way dhahaan. Magacyo aad u fara badan ayuu ka faramaa. Sideedaasi ayaan anagana kasoo qaadanaysaa anuga Baada City. Barnaamijka waxaa idinla socodsiina anigoo Zikriye Cusmaan Cabdi Zakir Soomaali. Dhanka kaamirada waa kaamirada koowaad waxaa iskale Yuusuf Abubakar Ibraahim, halka midda labaad uu leeyahay Abuukar Yare. Dhanka farsamada waa Cumar Guur, soo saarada waa Shaasha. Intaan ku kulmi doono barnaamijka halkaysiga waa Baada City oo idinleh sida ay nabadgelyo.